qaramada midoobay ayaa si toos ah u soo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaana arrintaasi saaka u imaaday magaalada Kismaayo ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan oo saaka ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho laguna soo dhaweeyay magaalada Kismaayo isagoo halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo James Swan ayaa ka wada hadlay qodobadii la isku mari waayay iyo waliba waxyaabihii gundhiga u ahaa kala aragti duwanaanshaha u dhaxeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankan oo ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii sababay ama keenay in Jubbaland ay ka soo baxdo shirkii madasha qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga soconayay magaalada Muqdisho kadib markii la isku mari waayay qodobo ay ka mid yihiin in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah iyo waliba in muddada loo kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada ee muddo xiloodkoodu dhamaaday